كسي دار هذا الكودوميها وحا ان دمر كا وشيغينا انو ديار دينا هاي انو غاهل وذي ندي ان شرعيقان كا هاي كجلي ان كاول جلي ان دالكا وحا انو ادين شيغينا انو فري lawyers aan idinku galayna dacwadaha waxa kaloo idin sheegayna in aad xaq u leedahay in aad dacwootaan oo waayo waa xaq idin ka dhiman waxa kaloo dumarka aan ku boogaadinaya ama aan u sheegaya bal inay double check sameeyaan because waxay ka cabanayaan waa xanuun baan ahay bal haddana bal mar labaad laga yaabo inay wax ka weyniba idin ka maqan yahay oo dhaqtarku sheegi karo marka waxaan idin ka codsanayaa bal idinka oo double check sameynaya adib isu jeegareysaan waxa kale oo idin ka codsanayaa hadii wax heshiis la idin la galay oo maxay heetoy nootaaya ama qoraala ama maragyaal haysataan alxafiiska keentaan wabillahi tawfiiq ma tii waan halka waxa ku jiraysaa su'aalka weydinaya waxa tiri double check sameeyo waxa maqan ee adigu aad tilmaamay waxa aan tuhunsanahay in ay fiixahan iyo dhibaatooyinkan ay meerso ka yihiin waxa jira dacwado hore oo aan goobjoog ahayn oo qareenada qaar ay qabteen ay jiraan in dadka qaar makaanka lagala baxay laga yaabaa in makaankaagu ka maqan yahay waxaan kaa codsanayaa bal inaad double check sameysaanood is eegtaan dadweynaha dhammaan meel kastoy ku sugan yihiin inuu waddanka sharci ka jiro aanay ka baqan qofka xuquuqdiisii luunsanaya ee ay sharciga ku soo dhiirada waxaanan u dareynaa dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland baa qaas ah inay dadku ku soo dhiiradaan sharciga u yimaadaan qareenada u yimaadaan xafiiska xeer ilaalinta oo iyagu dacwadaha ciqaabta ah ooga oo waddanka sharci ka jiro ka qabanaya qofkii ku xadgudba ee ku tacadiya marka waxaan leenahay soo dhawaada waan idin soo dhaweyneynaa waxaan idin siinaynaa adeeg lacag la'aana oo aad xaqiina iyo xuquuqdiinaba aan idinku soo dhicin doona inshaallah